Wararkan ku helayna deegaanka Qaraaro oo ka tirsan gobolka ay Soomaaliland iyo Puntland u yaqaanaan gobolka Cayn ayaa la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Soomaaliland iyo Puntland. Dagaalkan ayaa salka waxa uu ku hayaa gacan ku haynta deegaanka, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyootay laba ruux, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo dhinacyadii dagaalamayay. Inkastoo xaaladda saaki deegaanka Qaraaro ay tahay mid deggan, ayaa haddana dadka deegaanka waxay sheegayaan in weli ay dareemayaan cabsi xooggan oo la xiriirta in mar kale dushooda lagu dul dagaalamo. Saraakiisha ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo Soomaaliland ayaana weli ka hadlin dagaalka, waxaana horey labada maamul ay isugu haysteen gacan ku haynta magaalada Buucaame ee gobolka Sool.